كدي مركي دوان تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في وباي حالة قويس كان لا تبالي سن لبدا عرورة يا حنو سنيا أي واحد ضد كمحسنين سيكون الدافع عالم كل صد رينا دغ لعاجة تاسو يجوس هجاتي إن شيخ حسين تام عتب لباها وحنفوا يجا قويس كان ضير تايد جيهين وساق بقضي شيخ حسين تام عتب لباها وقورين بكوري تي قويس كاسي دغ دي العاجة هيدي سو قدي وحلا شوقنا ولدي labada ahayd oo masaakiinta ahayd oo suuxdimaha qabtay oo hadana ku soo gooriyay inantuna ay jabtay markay suuxday reerkuna waa hadan yar een waxa ilaahay noogu soo dhiibay milyoon iyo 700 iyo 700 laan ah iyo shan iyo kon shan iyo $60 intaas aan rumna saaka insha Allah taala inaan ku wareejino balse waxa weeyaan baahidi iyo warkoodi inta kuma dhama waayo intani uun xad ayaamay 2-3 ayay wax ku cuncunayaan een insha Allah taala waxaan codsanayna dadkaas ilaahay barakeeyay in dadkan soo caawimaan oo maxaan ku raadayay baahidu waa intixaane aad iyo aad loo soo caawimo waayo ilaahay markii usmada dhulka sagana xarisana ilaahay inaga inoo xarisanaya een insha Allah taala waxaan leenahay ha loo soo caawimo oo ha loo soo xaristo oo wax ila cid ilaahay barakeeyo oo wax weyn ugu deeqda ayaynu rajaynayna caafimaad bay u baahan yihiin hooyga gali lahayn bay u baahan yihiin geesta kale hooyada dhashay labada caruur ah Faadumo Maxamed Umar oo geesteeda halkaas ka dhashay ayaa u mahadcelisay dadka deeqdaasi ugu soo deeqay iyadoona sheegtay inay weli baahi dheeraad ah jirto isla markaana ay u baahan tahay caawimo dheeraad ah aniga oo Faadumo Maxamed Umar ah wax weeye deeqdaasa ka wadaadka ayayna madaasu noo keenayn na gudoonsiyeen aadi aad baan ugu faraxnay aadi aad baan u mahadsantihiin dadka muslimiinta ee sida fiican oo soo gargaaray ee wadaadadka islaamka noogu soo dhiibay ee wax weeye mahad iyo shukri baan u naqayaa ilaahay waxaan idin barayaa xasanaadka if iyo xasanaadka aakhiraba allah idin maafuuliyo wax weeye waxaan leeyahay baahidi waa sideedii wax se jirta een hooyga de waa aragtaan hooy ma haysano roobku markuu yimaado maalintii marka roobku do'o waa iska yar firronto maalin weeyo deema hal istaago ama dhakhan ba hal dhigto hal fariisto laakiin habeenkii aad iyo aad ayaanu habeenkii mirta u dhibaataysanahay taa kula insha Allah Allah idin taa kulayo Allah aad iyo aad ba idin taa kulayo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ergabo.